waxaan joogaa xaafad ay ka degan tahay Koko dalkan Malaysia. Oh my god. Gurigan idin muuqda. Waa guriga ay degan tahay Koko. Wow. Waxaan wareysiga qaadi doonaa Koko. Wareysigaas oo inta badan ka hadli doono lacagta ay ku degan tahay, inta xool uu ka kooban yahay iyo warbixino iyadoo ku saabsan. Waxa soo dhan waxaan ka wareysan doonaa Koko. Ala kul hal Koko's Tower ayaan sameynaynaa maanta. Maanta waxaan arkaa wadan magac wanaagsan leh dadka lehna tasbiixii ma u lahaan lahaayeen haday maskaxdooda ku xoran lahaayeen isna eebka aan macnaha lahayn isruufka aan meel gaarsanayn baa wadanka Soomaaliya maanta kala firdhiyay goorme aan u gaan doonaa arimahayna goorme baan ku raaxaysan doonaa noloshaa goorme aan u gaan doonaa arimahayna goorme baan ku raaxaysan doonaa noloshaa maanta meel kasta adduunka ku nooshahay waxaa jira su'aal far badan oo ka mid ah wadankeed baad ka timid imisa sano baad wadankeena ku nooshahay iyo goorme baad wadankaaga ku laabanaysaa taasna waxay ku tusaysaa wadankaaga inuu marnaba ka dhammaan madaxaaga ordo isku fiiri amra yaraydo muyidi deriskaaga maanta noloshaaga shimarayso shaki kuma jiro inuu dhaqankeena u baahan yahay dib u habeyn ama meelayn dib u habeynta adigyo dabeecadaada oh my god haddana waxaan u sii gudagalaynaa waqtigeena wareysiga fani salaamay team 27 soo dhawaada my house tour watan ku horseedaysa guusha aqoon korosiga arintan waxay ku saabsan tahay soomaalida gaar ahaan dhalinyarada ku nool qurbada kuna jiro halganka nolosha goorme aanu kantona armaheena oh my god soo dhawaa Koko haye 27 wani salaame markala salaam muusa marlabaad wani wiiye salaanta badan taa miya badan taa ala kul hal mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay Koko house talk maka gade barnaamij maka gade are you ready for this biyaari nus waya su'aashada ugu horeysa Koko waxay tahay xafadaan magaceed xafadaan magaceeda waxaa lahaa the ken winston plaza meel xadabax ay Koko bantahay waxay ka kooban tahay 50 floors. Haddii aad Soomaali ku sheego, konton dabaq. Konton level. Konton dabaq. Saasaan oo fudud, konton dabaq. Okay. Meeqsan ay dhisan tahay xaafadan? Ama la furay? Xaafadan way cusub tahay. Hadda dhawaa la furay. So waxay furan tahay 2022 dhammaadkeeda la furay. Qadarin baan mudato. Koko, su'aalaha qaar waxaa ku jiri karaan. Yacni, dhaqaalaha halkan uu degan yahay. Hadii aad aragto waa ka gaabsane hadii aad aragtana waa noo sheegaysaa okay caadi aan sheegi karaa caadi ma way hay hay noo dambeeso dhanka dhaqaalaha iyo yani inta kharash loo degan yahay xaafadan su'aasha xigta Koko waxay tahay ilaa intee sano ayaa degnaanaysaa xaafadan aad degnaan doonaya ha walaal ma hubi laakiin haddii wax qorsheysan waxa waa inaad 2 years degnaana meel kasta oo deeso baxdan alaabtay qaadana waa guul okay way law sano ayaa u qorsheysan inay halkaan ay degnaato ama ha ka guurto ama baleen kale ama ha safarto iyadaa u taala imisa qol ayay ka kooban tahay gurigan waxay ku xiran tahay depends yani qolal waxay ka kooban tahay mid waxay ka kooban yahay 3 qol kuu qaar 2 qol kuu qaar studio so yeah okay way kala duwan yahay kala duwan yahay okay ordos ku fiiri murayada ama waydi deriskaaga maanta nolosha meeshii marayso shaki kuma jiro inuu dhaqankeena u baahan yahay dib u habeyn ama meelayn dib u habeynta adigyo dabeecadaada watan ku horseedaysa guusha aqoon korosiga arintan waxay ku saabsan tahay soomaalida gaar ahaan dhalinyarada ku nool qurbada kuna jiro halganka nolosha maxaa ku dooratay xaafadan waxaan ku doortay meeshii shaqada u dhowdahay walaalkay jaamacad sanne u dhowdahay so easy way meel kasta inta tagtid oo kusoo laabo tagtid meel fog dambarasid meel fog dambare oo la soo saaray caajisleena taalaga okay yani goobtaas shaqada inaa u dhowdahay ayaa u doortay iyo shaqada xitaa stiil wax yar way ka fog tahay laakiin waxa zaa'id ugu dhowdahay walaalkay jaamacad milaxiga inta quruxda maantiga deeqay محبتك الكعكة يا
هوي جاجا ما يخو خال أيو ككوبية؟ سدح خالو ككوبية. سدح خال لو مش كل بلكون إيو دارد. لو خفتين محاسدح خال ودارته. Because حسن استديجيسة إيو أنا حفيز كي هالقلة بوقتين يروحنا all the stuff بجران لو كليتني you know واجب أنا. Okay خال كوبية ما دقين تام بس خال كيا. Of course خال كوبية ندقين. خال كوين سينجل ما تاني عقوف كي سينجل قلوا إن ديكر معلم ملاش ملا راحيها يعني لو سرير مش قد قد نام يعني يا أنت كفتن أي تاني يعني حافظان سيد هذه مخاطب ضد بدن أي أجيدا بكا قومية دي وبدن بدن تشاينيز يو هندي تشاينيز هندي أكو بدن ها أكو بدن إنك استويل أبقي ميكرين هذا يسوي دي وين بدن ها وحد اللي يسوي دي وحقد لكن أنت بدن أركتي لكن أنت أركي أو بدن وحوا هندي تشاينيز The time is now. Oh my God. My God. Kusoo dhawaada guriga Coco mar kale. Xaafada aad hawl sar ka arkeysin guri kamid ah ayaan joognaa. Gurigaas oo ay degan tahay Coco. Hadda korne waad aragtay. Waa imaanteen yaa. Barnaamijkii aan ku sameeyneenay Instagram bol. Alaa kul hal Coco su'aalahan ayaan si wadanayna. Sax. guri waxa ino sheegtay inuu ka kooban yahay saddex qol yaa qol waa ka afar waaye saddex waaye musqul waaye okay musqul waa miya okay musqul waa midaas hadda waxa ino sheegtay qol inaad degantay qolne qolalka uu degan yahay qolka kalena xafiis camal uu ku yahay sax laakiin halkaan had waxa ii muuqdo buwaag buwaagtan maxa uu talgashay dadkii maala inay akhristaan bisa maya buwaagtii zaid badanno اوكي سو كو كل حتى بوكس كجيران ويجيران سو ما هي كوان كمعني هنا هالكلام يعني تي جست وحاوا بوقت ستوريز كي وحسيت شيك شيك وانا اخر استوى او العالم كان بيحس ظهر وسي خانس عمل الا ان اكسد كو يلا ساسا او تلقش اوكي اوكي وافهم على كل حال مركي انت اصلا يسو تو سؤال شيء مهم دي ايا وحي تا كوكو غريغان ما يقو لعك ايا كو دغنت وحاو دغنت هي سيال بقول $1,000 واو $900 ايوه كنت قلت قل لو مسخول جيكي داري ديس بالكون كيس كوبا ها انت اصلا دان كيري دلي ميا مسا وحا او دير كورنتو اي بيها ايو انترنت كي وحيا ماس منو شي كرتا كورنتو ما ويكو جرتا لكن انترنت ويكو جرتا واو $900 واو لعب كون دولار كدو او ايوه كنت قلت ايا حافظان سو اي شكل وحيت هاي انت قولي ارتو ميخ سنة مليشي جوكتا توني كوسانو واو توني كوسانو اجوكتي انت غوري اسودكتي سو زائد مو غوري سو افر غوري لي سودغي غوري بلو سنه بر عمل قياسيا دغني دام سدح سن ها غوري او بدناي او ديرا وخا دغناي افر سن افر سن على غور دغنيت انت كيال دمان سار مغيس هل ايرستنت marka intaas laga soo gudbo gurigaa ku khaalisna meexo ayaa ku degnay gurigaa ku khaalisna kun iyo waxa ku degnay $200 kun iyo $200 okay my is unif 360 allah sadan unif 360 meexo lagu koobnaa waxa ku koobnaa 4 qol adiga 3 qol oo nooc waween hal qol yariis ah intee sanan degnid kaas kaas also 4 sanan degnay saxda xafad hadaa degisid maxaa ku dooran lahayd quruxda raqiiska baliska maxaad ku dooran lahayd dadka xaafad aad degays koowrt wax uu muhiimsan ku dooran lahaa waxa tahay in oo yaani meelaha ani u baahanahay oo rawi inaan tagtago in ay u dhawdahay tan labaad oo very important ah aydan waxa waa facility hadda kan camal rooftop oo leeyahay swimming pool oo leeyahay gym oo leeyahay okay meel banooni lagu ciyaaro leeyahay so sas meelaha yaani waxa activities leeyahay oo noloshaada ama naftaada ugu raaxayn karta kale ka staan yarista waa ka caajisay mugtay saxa so marka da hoos u dagtid waxa badan ku baashashay dinay leedahay aad weyn aad weyn wow been baan waxyaabaha badana ee xaafada lagu doorto ay kamid tahay midas waxa ay muuqato alaab cusub ah hadii aad leed kuraasta hadii aad leed fadhiga hadii aad leed fridge ka hadii aad leed
وحيابها كل ايتمز كان هذا ما سو قدتي مسي غريغا للكريام most of alab waku kireste inta ku kireste yani weli ma tguriye le ma mana kire $900 ay ku jirta okay sasma qurux badan mise guri ever ayna soo gashid alabta digitaron wa samayn kara laakin ani shudi alab raas dana diwe ina tarhadda laakin si tala rabta baa iskal bisid wa baal li he first dan alab daraadina yani waqti igbaante anin wa shaqeya so I'm like ali guriga ku dagaaya okay okay maana doqaa way wax ku diyaarsan la ina ku soo degtid wax ii soo diyaarsan ay food because waqti mu haa ala braradisno guriga way kaliyeen guri waxa jiro oo yaani idla ah oo adiga alaabta dhignisid iyo guri sidaan oo kale food furniture ah oo soo degisid boorsada kaliya ala imaanisid barnaamij gabo gabo ayuu ku sii dhawyahay house tour kokon wajugna insha Allah commenting ina lwadaak qofka kale aad jeclaaleed in house tour aan ku sameeyo كومنتي جيل وداك قفك كلا عن كحجلا سدوا كلنا فكر كاي نل وداك كوريجاس أو كوكو لعكتا سكو دكان تاي هذا مكو دقله مدوران لهت كوري كلا كرخيصة مسوا حال رادن لهت نت كلا كن كسي قادسن دم والله إن شاء الله كومنتي نل وداك كوكو thank you for your time وحنا دي عدد كي مهد ألني أداوشة مخالكنا داوتين وحاينو بلنا مخالكنا مخالك الحين إن شاء الله سيدا سيو نل وداك باي باي حارستوا دلت ربيكو دحاسه حارستوا دلت ربيكو دحاسه قفك آذ مردوغتا قفك آذ مردوغتا سو نصيبكو مردوغتا